waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa marka hore reer galmudug guud ahaan iyo caasimadda gaar ahaan sida ay noo soo dhoweeyeen aniga iyo wafdigii iyo dadkii ila socday. Runtii soo dhoweyn aad iyo aad u sarreysa oo aan aad iyo aad uga mahadcelinayno, iyo sooryo iyo intaba martigelin aad u sarreysa runtii hadday dhinac kasta tahay. Aad iyo aad ayaa naloo soo dhoweeyey. Maantana waxaanu ku soo sagootiyey xubnadii golaha shacabka iyadoo si weyn naloo soo dhoweeyey. Runtii reer galmudug guud ahaan waa uga mahadcelinayaa oo dadaalkaas runtii aan ku wada matalno. Gaar ahaan waxaan uga mahadcelinayaa dadka caasimadda galmudug ee dhusamareeb. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo hadal uu yidhi madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Xuseen Obama markii loo doortay kookaskii ugu horreeyey markuu u tartamayay madaxweynenimada Iowa meel la yidhaahdo, ayuu tartankii ugu horreeyey kookaska waxaa la yidhaahda nidaamka Maraykanka waa saa ogtihiin. Marka hore waxaa lagu soo baratamaa xisbiga dhexdiisa, markaa xisbiga ka soo baxdaa tikit waxaa lagu siinayaa xisbiga haddaa ku guulaysato inaa asaga u tartami kartid. Marka nin wuxuu ahaa madow, aabbihiis muslim yahay, Kenya ka tegey, marka dad badanaa waxay lahaayeen nin madaxweyne Maraykanka ma noqon kartide, maxaa saaxiib isku lug goynaysaa. Marka uu tartamay oo kookaskii ugu horreeyey ee demokraatiska xisbiga uu ka tartamay uu ku guulaystay, hadalkiisii wuxuu ku bilaabay kelmad aad loo diiwaan geliyo la yidhaahdo they said this day will never come. Waxay dhaheen uu yidhi maalintan iyada ah maalin dhacaysa maaha, laakiin waa dhacday. Dad badan ayaa lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanka ma soo qaadi karo galmudug, xoog maskax muruq iyo maalna waa geliyeen inaana soo qaadin. Waqti kasta iyo tamar kasta iyo dhaqaale kasta ay leeyihiinna waa ay ku bixiyeen arrintaas iyada ah. Dad badanna way aamineen sababtoo ah waxay aaminsanaayeen inay ayaga awooddii haystaan, inay ayagu dhaqaalihii haystaan, inay ayaga wax kasta oo dowladnimada ah ayaga haystaan ay aamineen. Markay aamineen waxay ku dhaqaaqeen in wixii la dhihi jiray guulwadeyn ay galaan oo madaxda ammaanaan oo meel kasta istaagaan oo maqaaxi kasta ay ka yidhaahdaan adaa jiray joog si ay kursi u soo helaan. Taas ma dhicin, cagsigeeda dhacday, waxaana sababay madaxda iyo shacabka galmudug ayaa sababay arrintaas iyada ah. Waxaa kaloo sababay dadkii aan ku matalayay kursiga oo sida senator saaxiibkay dhegdheer uu sheegay tanaasulay, iyo guddoonkii doorashada iyo dadkii dhammaay oo gartay inaan halgankii shanta sano aan lagu abaalmarinin dagaalkii ka yimid raggii aan isaynay inaysan guulaysanin ee halganka oo guulaysta gartayna aad iyo aad ayuu umaadsan yahay. Maanta markay dhacday oon doorashadii ilaa hadda waxaan u malaynaya taleefankayga weli ma isticmaalin sababtoo ah fariimaha haddaan qiyaaso waxaan dhihi karaa minit kastaba laba taleefan ayaa soo dhacaysa, daqiiqad kasta oo ka mid a laba taleefan ama fariin lii dhaafaa soo dhacaysa oo ka imaanaysa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka joogaan. Ma aha inaan xildhibaan noqday inay macno weyn u leedahay iyaga, ma aha taas. Waxaa macno u leh wixii shanta sano anigii dadka iga khilamidka u taagnayn oo ah waxay dadka Soomaaliyeed hiddo u leeyihiin, taasoo ah qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay inuu xor yahay. Xornimada qofka Soomaaliga wuxuu siisto ma laha. Qofka Soomaaliga in la dullaysto ma jecla, oo ama dhaqaale ama mansab lagu dullaysto ma jecla. Qofka Soomaaliga ma jecla in la gumaysto ma jecla, gobonimada aada ugu dhintaa. Qofka Soomaaliga ah inuu dimuqraadi yahay oo geed hoostiis ay waxooda ku dhammaystaan oo talo laga dooday wax lagu guddoomiyo, annaga waxaa leenahay dhaqan
ugaasiyada iyo salaadiinta uway yihiin ugaasiyada iyo salaadiinta iyo nabadoonnada iyo malaaqiyada iyo qololba waxay qabtaba waxuunbay guddoomiyaane ayuu go-aan ma gaaraan geedka markii lagu doodo oo dadku ay isqanciyaan markaasay ayuu guddoonka u sameeyaan dad saasaan ahayn soomaaliya ma aha dal ay diktaatooriyad ka suuroobi karto dadkaa soomaaliyeeda daafaha adduunka iga soo wacayay ama fariimaha iga soo diray waa ka cudur daaranaya horta inaanan ka jawaabi karin taleefanadooda waxaan isleeyahay mas-uul soomaali ah oo aan garanahay hadda inta joogta marka laga reebo qolada filla soomaaliya weliba madaxtooyada prime ministerka kuma jiro laga bilaabo prime ministerka ilaa iyo qof kasta oo soomaali ah way soo waceen wayna ii hambalyeeyeen macnaheedana maaha inay xildhibaannimo igu hambalyeeyeen waxaa waaye inay guulaysatay cadaaladii dulmidiidkii dimuqraadiya doontii iyo xorriyad utaaggii inuu guulaystay ay dadkaa soomaaliyeed oo dhan igu soo taamiyadeen dad ajnebi oo badan oo safiirada beesha caalam ka midana way ka mid ahaayeen oo soomaali keliya kuma ekayn aniga cabdiraxmaan cabdishakuur in xilli ii doorto ma sugin shantii sano xildhibaanna ma ahayn wasiirna ma ahayn madaxweyne goboleedna ma ahayn meel masarna kuma magacownayn anoo intaas ahayn ayaan dadka soomaaliyeed ugu shaqaynayay mas-uuliyad mas-uuliyaddaasoo ah inaan ka ilaalino dulmiga inaan ka ilaalino in lagu xadgudbo inaan ka ilaalino in kalitalisnimo dalka loo celiyo intaasaan ugu shaqaynaynay maanta haddaad reer galmudug tihiin oo iid mateen inaan xilkaas qaadana waa in kaga mahadcelinayaa sidii si ka mug weynne in sha allahu waa ku sii shaqayn doonaa waxaan rajaynayaa dadka soomaaliyeed maanta inay ogaadeen in mabda'a ku sugnaanshaha mowqifka aragtidaada inay caddahay inaadan qofna isku dulaynin inaadan qof mansab uga raadin ama xil inaad ammaanto ama aad isku dullayso inaysan waxba lagu helaynin soomaali maanta waa u caddahay waana u wada jeedaan sababtoo ah kuwii intaas sameeyo dhan way khasaareen dadkii gobonimada iyo mabda'a iyo ku dhintay iyo inay mowqifkooda taagnaadaanna sanatarada saaxiibada ee qaar ka mid ah xildhibaanada jooga dadkaas ayaga ahna waa u jeedaan oo aan ka mid ahay way guulaysteen marka haddaad mabda' leedahay oo aad mowqif leedahay oo aad dadnimadaada ilaashato oo aad sharaftaada iyo karaamadaada ilaashato oo aad xil weyso xilku waxba ma aha dadkaad macno kudhex leedahay bulshadaad qalbigooda ku nooshahay waa kuwa maanta daafaha adduunka qabiil ay soomaali ka yihiin anoo aqoonin nus dadka ka mid ah maba aqooninba taleefanadoodana xataa ama whatsapp koolka iga soo wacayeen maba aqooninba qaar badanna waan aqaanay waxay igu soo wacayeenna waxay ahayd in aan ahay qof ku nool damiirkooda iyo dadnimadooda qof ka turjumaya waxa ayaga ay rabaan ayaan ahaa saasaan u haystaa kuwa ilaa midka ahna saas waaye taariikh cusubaa qormaysa oo u qormaysa baarlamaanka soo socda labadiisa gole oo ah maxaa wax lagu dooranayaa ama maxaa wax lagu dhisayaa maxaa wax lagu dhisayaa nacamlayn guulwadayn iyo inaad tidhaahdo ha layga raalli noqdo aniga aan qanciyo aniga aan raalligeliyo mise inaad mabda'aaga iyo caqligaaga iyo garaadkaaga iyo damiirkaaga iyo dadnimadaada waxay ku siiyaan inaad ku shaqayso maanta waxaan u malaynayaa shan sano ka bacdi taariikhda soomaaliya waa kala qortay labada meel midkaan aadayno dadka soomaaliyeedna inay u caddahan u malaynaya arrintaas ayaga ah waa mahadsan yahay saaxiibkay senator Regdeer waa runtiis munaasabado badan oo aan runtii ama ahaato middii maaragtay madaxtinimo loo istaagayo ama midda maanta ah ama kuwo kale oo ay ka mid tahay dulmigii 12 sano nal ku eedaayo arrintii badda munaasabado badan uu u joogay runtii hawadana waxaa idiin sheegaa sir 2016-kiina codka aniga uu siiyey laakiin sanadkan cariiri weynaa laygu hayaa sanadkan cariiri weyn ayaa dhinacaas iiga jiro sababtoo ah isaga reer galmudug oo iga sokeeya meeshii soo gala hadeerta
marka aad u maasay senatorka runtii dadka xilkaska ah ee asagii saxaafta kale oo meesha jooga xildhibaan mustaf iyo xildhibaan cabdixakiin iyo rag kale waa u mahadcelinayaa runtii oo ayagana dhowr munaasabado aan ku kulannay runtii hadalka uu sheegay waa run doorashada noocay tahay iyo waxay tahay iyo see u dhacday waa ognahay laakiin dad isdiidan meelay ka soo baxeen runtii waxaa ka jira oon isku fikir ahayn oon isku aragti ahayn oo iska soo horjeeda oo qaar badbaadadii ciidankii badbaado qaran ay yihiin qaar midigii musharaxiinta ay yihiin qaar ay yihiin qoladii wax dhibaysa oo dulminaysa ay yihiin intaba meeshay ka soo wada baxeen runtii inkastoo aan jeclaa lahayn qolada wax dulminaysa in laka reebo laakiin hadday soo baxeen dhib ma laha waxaan rabaa inaan kor istaago cabashadii ka timid dadka aan sheegaayo ee dulmanaa ee u dambaysa gabadhii hodan ahdee meeshaan ka hadashay ee iyada dulmigii maanta uu ku soo dhacay uu qoyan yahay runtii adaana matale wadajirna adaa matale cid kugu haysato ma laha weliba waxaa la ii sheegay inay madaxweynaha fadhiya xigtidiisa hoose ay tahay dulmiga ciday ka tabanaysana ay tahay waa sidaas sida dulmiga sidiisaba qabiil ma yaqaano cadaaladdana sideedaba qabiil ma taqaano sababtoo ah dulmiga qof kastoo ku dhaca ilaahay wuxuu yidhi wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa ka cabsada yidhi fitnad aanan asiibaynin kuwa wax dulmiya oo keliya soomaaliya guul cadaaladaadaan kaa rabnaa gabdhaha soomaaliyeed maanta ooye cadaaladaadaan kaa rabnaa dulmiga sidiisaba qabiil iyo shaqsi ma yaqaano qof kastoo ku dhaca waa aragteen hebel iyo hebel maliya aniga dad dulmigii nabadii noloshantii sana qayb ka ahaa ayagoo ka qaylinaya dulmigii inaa aragteen aan umalaynaya sababtoo ah dulmiga waaba saasba cadaaladdana dadkay wada deeqdaa oo qabiil ma laha oo cadaaladda dadkay ku wada filan tahay taas inaan ogaano waaye oo aan u sacyino inaan dulmigana iska diidno inaan cadaaladdani aan ku dadaalno waxaan rabaa inaan waxyar dul istaago dalka abaare aad u xunaa ka jira oo dhammaanteen ay doorashada naga mashquulisa runtii oo dadku ay aada u dhiban yihiin oo waxa noo gurminaya haddeerta ajnebigii ay yihiin oo hadday yihiin kuwa maaragtay muslim iyo kuwaan muslimen intaba ay soo gurmanayaan runtii dadka soomaaliyeedna aysan ku baraarugsanayn dhibaatada abaarta ay leedahay macluusha sideedaba gadaalay ka soo baxdaa saas daraaddeed dhammaan dareenkaas inuu nagu wada jiro oo aan isku gurmanno oo wixii tabar ah oo qof walba qofka kale walaalkiisa uu dheer yahay dadka soomaaliyeed dad isku gurma jiray ahaayeen runtii hadday biibaxo dhacdo hadday abaar dhacdo laakiin isbiritkii iyo ruuxdii isugurmadkii iyo walaaltinimadii ehelnimada shantii sano lasoo dhaafaa la dilay runtii dadkii waa la kala dilay waa la prolise gareeyey waxay ajnebiga dhahaan oo cadaawadaa laga dhex abuuray isnaceyb iyo karahaya la dhex dhigay dalkii laba safaa loo qeybiyey ama inaa ila jirto ama inaa iga jirto wax la yidhaahdo dadkii dhan waa lays wada tuhmay kii xataa culummadii xataa gurmo jirtay waa la tuhmay dadkii ganacsadaad gurmo jiray waa la tuhmay laafurnaantii iyo niidsamaantii laysugu gurmo jiray xataa meesha way ka baxda runtii dhibaato weyn waaye basharka waxaa la yidhahdaa ama human beingka wuxuu ku nool yahay wax la yidhahda social capital oo ah ra-sumaal bulsho wax la yidhahdo soo markii hadda hanti iyo ganacsi la samaynayo ra-sumaal wax la yidhaha laga bilaabaa soo maaha oo la isku darsadaa bulshada ra-sumaal ay leedahay isku dhimrinta iyo isku turidda iyo isku naxariisashada iyo isku damqashada iyo waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin ra-sumaalka bulshada ay ka mid yihiin ra-sumaalka bulsho soomaali waxay ku sarfaifto waayo annaga markuu dagaalka sokeeye naga dhacayay ruwandana waa ka dhacay ruwanda 1 million ku dhimatay waa iskalqaleen laakiin dadkaa maadaama dad ehel ay yihiin dad maaragtay isku dhaxa dad isdhaxla dad walaalo ah dad isku dhibriya ay yihiin islaamnimadaasaa badbaadisay hadda xataa annaga dowlad macnala dalkeenna kama jirto intii xataa ay dowladda jirine social capitalkasaa dad kale badbaadinaya oo hantidooda iyo noloshooda iyo ganacsigooda qiyamkaas oo bulsho ayaa kala badbaadinaya runtii oo kala hayay hadday tahay diinta hadday tahay dhaqanka hadday tahay ehelnimada waxaasaan ku nooleyn adduunka ma dhacdo isteed la-aan ila noolaado maba la rumaysan kara bini aadana isteed la-aan nool oon soomaalida ahayn taas waxa keenina waa waxaasaan ku nooleyn aad iyo aadaan mar kale ugu mahadcelinayaa madaxda iyo maamulka iyo waxgaradka
iyo dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee galmudug sida aad noo soo dhaweyseen insha allah si qurux badan noo sagootisaan aad iyo aadan runtii inkugu faraxsannahay aan mabsuud inka nahay soomaaliya oo dhanna mabsuud inka ta ogaada waa maasantihiin wasalaamu calaykum